xalfad lagu soo dhaweynayo Faisal Cabdulle Guuleed oo ku guuleystay aqalka hoose ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliyana waxa munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe wax munaasabadaasi ka qayb galay wariyaha Jaabir Dabraani warkana inoo soo diray munaasabadan oo jeedkeedu ahaa mid si weyn loogu soo dhaweynayay Faisal Cabdulle Guuleed oo dhawaan ku guuleystay xubinimada aqalka hoose ee Soomaaliya waxay ka dhacday halkan aad igala soo hadlayo ah xarunta laga cunteeyay ee Hodan Fish munaasabadda waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ee siyaasiyiin aqoonyahanno wax garad iyo ergooyinkii ee kursigan uu ku tartamay Faisal Cabdulle Guuleed oo iyadana sidoo kale munaasabadda qaybtooda lagu sagootinayay oo ahayd sagootinay kulanka intii uu socday dadkii hadlay waxay ka hadleen aqoonta uu leeyahay Faisal Cabdulle Guuleed iyo hambalyada iyo tahniyada hadalladooda inta badanna waxay xambaarsanaayeen dardaaran dadka qaybtooda aad ugu dheeraadeen ragga qaarna ay suugaan ku sheegeen Faisal Cabdulle bow cumrigiisa dheere الله يو عرورتي عودك وأبركة الله يو عذابك يكدور ميل عريرية عدو جي سئب وعدود دي سكلة شبي عروق دي سئب وعافمات كفلنسي علمي عودك سنة إب والعاشقو وعلى مسار الله يو هسوع لين على ك يعيد رجيك دك على عيل مدن بدلان باك عقتي مرة يي على علن وحل اسكو عاي عدو ميد سكوجو عباس إيو وطين إيو عمان ديگا كغحيري أبوان عانا بانا هاي عدلو إيقا تشيب وبالله توفيق إلهي بادتك وحوذة جارسين كره لكن آدوغو تلاد آدية تشيغة أتكوتك تي إنا اسكوتو شو كو جارسيسو بان حلك كوصار نيكون الدوراني الله إلهي نحو كلا قرب قلو gudoomiyaha gobolka Umar Cabdullaahi Farweyne oo dhamaadkii kulanka khudbadda jeediyay waxa uu sheegay inuu si weyn aqoon ugu leeyahay Faisal Cabdulle Guuleed oo uu ku amaanay inuu ka mid yahay ragga aadka u metri kara waa sidoo hadalka u dhigay Puntland runtii waxaan oran karaa golaha saddexda gobol iyo karkaaro haddii dhexda ku jira ninka u mideysan yahay u siman yihiin weey xilba budlaana waayo magaci budlaan oo dhan saldhig buu yahay faysalow hadii biroon la ciyaaro garoonku waa lagu kala badiyaa iyadoo aan la kala badin ama rigoorayaha lagu kala badiyo ama sagaashankii daqiiqa lagu kala badiyo garoonka lagama baxo waa badisay dadkaana la ku doortay waxaa laga rabaa cid ku dooratay iyo cid aan ku dooranba intabana xilliba u noqotay cadaaladda ku maamushay waxaa laga rabaa sidii nabadoonku u horay u sheegay xaqqa Puntland adigu aan Soomaali dulmiyeen maxay yelee Soomaali waxna waa wada leedahay waxna waa kala leedahay waxay wada leedahay waxaanu aanu ku leenahay qaybteeda inaad halkaan miiska u garaacday aadan noqon kuwa ka horeeyayo meel badan lagu xamalayay iyo waday rabaan hadho haya waana ma gudoomiyo dhamaadkii munaasabadana Faisal Cabdulle Guuleed khudbad u jeediyay waxa uu mahadceliyay cid kasta oo qayb ka qaadatay ololihii ugu dambeeyay uu ku guuleystay xubinimada aqalka hoose waxana uu si gaar ah ugu mahadceliyay saaxiibadii la tartamay oo uu sheegay inuusan ka maarmin oo ay la shaqeyn doonaan xilibaan xil qaaday oo Soomaaliya oo dhan u qaaday oo Puntland u qaaday oo gobolka mudug ku soo jeedo u qaaday oo gobolka bari oo hadda laygu tirinayo asagana u qaaday beesh mudu kaliya ma degana bari bay degan tahay karkaar bay degan tahay Itoobiya ay degan tahay meel kasta ay degan tahay xilibaankoodi baan intaa waxa laygu doonayaa isku xirkooda midnimadooda cadaalad u sameyn intaba insha Allah igu soo duceeya in ilaahay isloon siiyo intii musharaxiintii ila soo tartantay oo hadda ka joogay intii italaas shayba waxaan leeyahay saaxiibyaal mar hore iyo haddaba waxaan nahay dad walaal ah wada dhashay intii maskax inuu ku jirtay aad islahaydeen reerka wax ugu qabta iyo inta aan aniga igu jirtay intaba waa wada midaynayna Faisal Cabdulle Guuleed waxa uu ahaa xilimaanka ku guuleystay kursigii 22-aad ee Puntland ay ku yeelanayso aqalka hoose ee Soomaaliya. Welina doorashooyinka Puntland way socdaan oo waxa harsan in la doorto maalmaha soo socda 18 xilimaan oo kale. Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya xarunta laga cunteeyo Hodan Fish oo ku taala magaalada Garowe waxaana iga daawanaysaan Somali Cable TV.